بسم الله الرحمن الرحيم. اسمها قدوميها قبل كبنادر تليها عيدا كبوليسكا تليها عيدا كحوق دلك الصوماليات تلياشا هقامدا بوليسكا يا تلياشا هقامدا عيدا مدا حوق دلك الصوماليات هكذا نقلت جوغا een gudoomiyasha degmooyinka gobolka banaadir howlwadeenada gobolka banaadir iyo gudoomiyaha haweenka ee gobolka banaadir xoogaga wadaniyiinta soomaaliyeed khaasatan gobolka banaadir guddiga wacyigelinta kooxda horseed kooxda heegan kooxda bambeyda ee bahda saxaafadda guud ahaan dadka halkan fadhiya oon magacooda sheegin kulligii waxaan ku salaamaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan runtii inaan aad iyo aad uga soo dhaweeyo guddiga waxaan oran lahaa golaha wadaniyiinta soomaaliyeed oo halkan maanta halkan isugu keen aan halkan isugu nimid aad iyo aad yaan runtii idinkaga mahadcelinayaa xoogaan wadaniyiinta ah oo runtii bannaanka u soo baxay oo bannaanka ugu soo baxay inay u diyaar garoobaan inay dalkooda difaacaan diintooda difaacdaan dadkooda difaacdaan. Markaad maqasho wadaniyad waa mabda' weeye, waa mabda' xoog leh oo aasaaskiisu yahay qof dalkiisa jecel, qof diintiisa jecel, qof dadkiisa jecel, qof dowladdiisa jecel weyn. Waxaan u diyaar garoobaynaa oo aan maanta halkan u nimid oo aan rabaa inaan idinla wadaago brogaraam ama kambayn ama olole loo yaqaano isxilqaan. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo ummadda Soomaaliyeed shaqsi ahaan iyo shaqsi qof walba oo Soomaali ah kartidiisa dadnimadiisa wax cid ka shakinaysa ma laha. Waxaan nahay dad firfircoon oo runtii maxaan ku irahdaa dadaal badan oo creativity leh yaan nahay shaqsi ahaan. Meel kasta aan joognana horumar la taaban karo yaan ka gaarnaa. Laakiin mushkiladda taalla waxay tahay markay noqoto hawsha wadareed markay noqoto adduunkuna wuxuu ku shaqeeyaa wadareed. Maxaa yeelay wadareedku waa ummad ama qowmiyad organized ah oo nidaamsan oo ku kala dambaysa sharci iyo shuruuc iyo qawaaniin ku kala dambaysa. Marka waxa keliya naga maqan waa gaarnay meeshii aan ka gaarnay shaqsi ahaan qof walba wuxuu gaari lahaa. Waa ognahay dadka ganacsatada ah Soomaaliya meel kasta ay joogaan, dadka Soomaalida ganacsatada meel kasta ay joogaan, dadku waa ka tilmaaman yihiin. Maxaa yeelay waa shaqsi, hadday tahay wadamada dariska ah, hadday tahay qurbaha, hadday tahay Soomaaliya. 30 sano ugu dambeysay dadka ganacsatada ah runtii horumar weyn iyo sameeyeen. Wax kale maahe, intood badan waa shaqsi. Marka macnaheedu taas waxay tusaysaa ummadda Soomaaliyeed markay u dhaqaaqaan wax ay u dhaqaaqaan waa gaaraan. Waxa keliya oo noo harsan waxay tahay annagoo ummad ah oo isku duuban oo qaran ah oo wada jirna inaan wax wada qabsanno. Arrintaas weeye waxa aan rabno dadka inaan raahno hal isxilqaamo. Bacdamaa muddo dheer waqti naga lumay oo aan ku jirnay burbur iyo qax iyo dhibaato intay ummadaha kale adduunyada kale ay horumarayeen oo maalin walba ay wax ku daraayeen waxa ay hayaan annagu hoos ayaan u soconnay. Marka maalin iyo labo waxtaa waan ugu dheertahay. Macnaheedu waxay tahay qof walba oo muwaadin oo Soomaaliyeed inuu istaago oo uu ogaado waqtigii ka lumay sidii loo soo kabi lahaa oo dib loogu soo celin lahaa waxqabadkii. Aasaaskii waa idinka oo aan ka bilownay gobolka Banaadir oo aan doonayno dalkoo dhan inaan ku shaacino aan gaarsiino meel walba oo xitaa aan gaarsiino qurbaha Soomaalida joogta oo qof walba oo Soomaali ah uu isxilqaankan uu qayb ka noqdo. Waxaana laga rabaa marka inaysan naga noqon hadal, inaysan naga noqon maalin lisu yimid oo heeso wadaniyad ah la garaacay, aysan naga noqon inaan qudbeenay oo keliya, ay noqoto wax la taaban karo oo aan doonayno markii ay noqoto sanad guurada 6-aad.
oo laba sano kadib Soomaaliya meel kasta oo dalkan dalkaan ah inaan ka shaqeyno dib u xoreyn maxaa yeelay hadaan amni la helin oo dalkan uusan helin nabadgelyo uusan helin wax kale lama qaban karo inaan kulligeen wada istaagno qof walba geeridu waa xaq waxaan u dhalanay inaan dhimanno waa sax gobonimo hadaan rabnana waa inaan u dhimanno iyada naftigeeda sidaas darteed waa inaan dib dalka uga dib dalka aan gacanteena u soo gelinno aan uga horeyno qolooyinkan hororka ah oo wax kasta ay sameynayaan ay tahay wax kasta ay sameynayaan ay tahay burbur dhimasho sidaas darteed waa inaan ku bedelno annagu dib u dhis iyo dhaqaale inaan soo celinno dib u xoreyntan qof walba oo halkan fadhiya iyo qof walba oo naga maqan haddii aan naga wada qayb gelin oo qof walba kaalintiisu soo ka qaadan waxay ila tahay waxay noqonaysaa wax kaldan taalan koo waxaan ka bilaabanaa dalkan sidii uu ahaa inuu ku soo noqdo oo qof walba oo soomaaliyeed meesha uu rabo ka mari karo isagoonan cidna ka baqaynin isagoonan qarax ka baqaynin isagoon dhibaato kale ka baqaynin taasna waxay ku xiran tahay annagoo nidhaahna goobanimaan rabnaa saas waxaa noogu xiga inaan geesinimo iska dayno iyada naftigeeda maxaa yeelay geesinimo inaan iska dayno ilaan kuwa raba inay dhibaatada sameeyaan iyagu diyaar bay waxay u yihiin inay dhintaan iyagoo xaqdarro u dhimanaya marka adoo gurigaaga difaacanaya oo deriskaaga difaacanaya oo dowladdaada difaacanaya oo dalkaaga difaacanaya waxa weeye jannada ku gelaysaa haddaad dhimato dib u dhiska dalkeena waa burburay magaaladan muqdisho ah lama tartami karto caasimad kale adduunka lama tartami karto xaaladda ay ku jirtana waa ognahay meel walba waxaa yaala qashin meel walba waa burbursan tahay saasay tahayna businessku waa socdaa nolosha waa socotaa hadda kuma dhex noolaan karno meelaan nadaafadeeda dhammaystirnayn meel nadaafadeeda ficnayn kuma dhex noolaan karno dhismo burbursanna business laguma dhex ganacsi laguma dhex samayn karo sidaas darteed qof walba oo muwaadin ah waxaa ka saaran mas-uuliyad inaan dib u dhisno dalkan si aan taas u samayno waxaan idinka rabaa isxilqaan ku macnihiisu waxay tahay qof walba inuu waqti geliyo qofkii aanan xooggiisa gelin inuu xoolihiisa geliyo waxaan idinka codsanayaa idinka guud ahaan dadkana dhegaysanayaan aan ka codsan doonaa qof walba inuu volunteer mutadawac shaqo ah dalku u qabto usbuuciiba laba saac iyo bar laba saac iyo bar macnaheedu waxay tahay waa toban saac bishiyo idin toban saac waxaan ku soo celin karnaa waqti naga lumay oo dalku naga burburay waxaan ugu soo celinaynaa jidadkii inaan nadiifinno waxaan ugu soo celinaynaa maxaan ku raahdaa inaan hantidii burburtay dowladda ka burburtay inaan dib usoo maxaan ku raahdaa dhisno waxaan ka shaqayn karnaa inaan dalkan meel kasta aan dhireenno oo dhirtaan ku talaalno waxaan ka shaqayn karnaa dadka saboolka ah ama askarta ee ciidamada qalabka sida inaan u dhisno guryo aan u dhisno waxaan ka shaqayn karnaa inaan jidad dhisanno oo magaalada muqdisho ay u ekaato ama ka qurux badnaato caasimadaha kale adduunka maxaa u diiday intaasaan sheegay waxay ku xiran tahay annagoo istaagna oo muruqeena iyo xooggeena isticmaalna oo hawshan lagu qabto si wada jira oo wadaniyad ay u tahay aasaas weeye waxaan waddanka aan dib ugu dhisi karno macnaheedu waxay tahay marka dalkan uu lixdan jirsado inay magaalada muqdisho u ekaato bilicdeeda iyo quruxdeeda siday ahaan jirtay marka laba saac oo aad deriskaaga ku nadiifisay laba saac aad jidad ku dhisatay laba saac aad guryo dadka ugu dhistay masaakiina oo ajar ay tahay laba saac oo aad iskuulladii dalka ka burburay ee lagu dhiso iyo xarumihii dowladda laba saac oo xarumihii caafimaadka lagu dhisay
iyo wax ka badanba runtii waa shaqada qofka muwaadinka ah looga baahan yahay muwaadinku ma aha oo kaliya ama qofka wadaniga ah inuu yiraahdo soomaali kaliyan ah oo af soomaalan ku hadlaa kaliya maaha muwaadinku waxa weeye ama wadanigu waxa weeye inuu qayb ka yahay dhismaha iyo horumarka dalkiisa inuu qayb ka yahay waxaa soo haray dib u soo celinta dhaqaalaha waa sidaan sheegay ganacsatadeennu waa dadaalayna iyagoo shaqsi ah waa dadaalayna waxaan rabaa inaan badino ganacsatadii oo aan u keenno maalgelin shisheeye aan u keenno maalgelin shisheeye aan u keenno waxa weeye ganacsatada inaan fursado badan siino ay kula tartamaan ganacsatada adduunka ganacsatadeena waa inaan xuduudada u furno si ay kenya wax u geeyaan ethoobiya wax u geeyaan jabuuti wax u geeyaan caalamka intiisa kalena wax u geeyaan inaan ganacsatada furfurno oo uu noqdo dalkan free enterprise oo maxaan ku rahdaa maxaan ku rahdaa bannaanka yaalla oo iska cad shuruucdeeda iyo waxeedana leh dadkuna ay dhiibaan canshuuraha dalku wuxuu ku dhisan yahay canshuur adduunyadaas quruxda badan aad aragteen iyo dal walbaba waxaa lagu dhisay ma aha wax cirk uga yimid dadkooda yaa quuray canshuurta oo dhiibay dowladdiina waxay noqotay adeege ma aha inay sixun u isticmaalayso canshuurtii oo ay guryo ku dhisanaysa ma aha oo ay baabuuro ku samaysanaysa ma aha oo ay ganacsi ku gelaysa ma aha waxay tahay inay wixii ummadda laga aruuriyey dib ummadda loogu soo celiyo horumarkeeda iyo markii dhaqaaluhu yimaado dalkii uu dhismo ciidamadii ay xoogaystaan waxaa ciidamadu samaynayaan waxay ciidamadu ka shaqaynayaan inay difaacaan ama ilaaliyaan xuduudaha soomaaliya hadday tahay badda iyo berriga iyo cirkaba taasna kuma imaanayso sidaa hadda ay tahay kuma imaanayso waxay ku imaanaysaa shacabkii iyo ciidamadii iyo adeegayaashii oo naga ah inaan wada shaqaynno oo si dhab ah u wada shaqaynno walaalayaal sidaas ayaan caalamka kula tartami karnaa si shaqsi shaqsi ah ama si qabiil ah caalamka kulama tartami karna maxaa yeelay dowladnimadu waa dad isu tegay dowladnimadu waa dad maxaan ku rahdaa ku heshiiyey nidaam iyo shuruuc ku heshiiyey organisedna ah kala dambeenna leh oo qof walba shaqadii loo idmaday lagula xisaabtamaayo uu ka soo baxaayo ma aha shaqsi wax horumar lagu gaaro oo dal dhisa ma aha qabiilna ma aha waana soo tijaabinay labadaba waa soo tijaabinay waana soo aragnay sidaas darteed laba sano aan qabsanno oo shaqo ah bal aan aragno laba sano kadib meesha soomaaliya istaagto aan aragno xoogaga wadaniyiinta waa dhaqdhaqaaq wanaagsan oo aan dib ugu soo celinayno sharafkeennii iyo karaamadeennii waa ka tagnay inaan dib u soo ceshanno oo ixtiraamkii caalamka aan ku lahayn iyo sumcaddii caalamka aan ku lahayn waxay ku soo noqonaysaa annagoo wadaniyadda ilaalinna annagoo wada shaqaynna annagoo mid ah iyo ku soo noqonaysaa marka ballanteennu ma tahay inaan ka wada shaqaynno kaambeynkan la yidhaahdo isxilqaan ballan ilaahay ma ku galnay qof walba inuu laba saac iyo bar geliyo dalkiisa iyo dadkiisa inuu geliyo inuu ugu shaqeeyo si maxaan ku rahaa volunteer ah ma ku ballannay walaalayaal waa mahadsan tihiin insha allah birheen oo bilaabanaysaa birheen oo bilaabanaysaa birri waa jimco birri waa jimco waxaa la rabaa kusimaha guddoomiyaha waa maqlayaa in loo organise gareeyo dadkan qof walba meesha uu degan yahay guryaha aad degan tihiin iyo xaafadaha degan tihiin iyo dariska aad degan tihiin waxa ugu horeeya in qashinka laga aruuriyo diyaar ma tahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu